diyaar garowgaasna waxa kaliya ta loo sameeynaa waxay tahay inaan qarankeen guul waaweyn la soo gaarno. This year we do the best insha Allah, good performance. Soomaalida dhamaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay xulka qaranka waa wax naga wada dhexeeyo. Ciyaartoyda xulka qaranka oo 2 bil ee lasoo dhaafay diyaar garow dhinacyo kala duwan ka waday magaalada Muqdisho ayaa ifafaale wanaagsan ka muujinaya qaybgalkooda sareeb koobka adduunyada. 10 game baa Soomaaliya kusoo aadan, waxaan isleeyahay gacmaha haddii la qabsado meesha waxaa kasoo socota maxaa ku iraayada diile aad u wanaagsan. Macalinka xulka qaranka Soomaaliya Rashid Listik ayaa sheegay in isaga iyo madaxa xiriirka Soomaali kubadda cagta ay ka go'an tahay in qaranka guulo waaweyn kasoo hooyo ciyaaraha sareeb koobka adduunyada iyo dhacdooyinka kale ee qaranka kusoo wajahan. Everybody have objective. We have sitting some objective with SFF, our president Mr. Ali Sheena and Mr. Secretary General Mr. Yusuf and also Vice President Mr. Yusuf, Mr. Abdul Rashid, Mr. Ahmed, and Madam Fahmo, all the member of the office. We have sitting the goals, and this year we do the best, inshallah, good performance. We can pass the rounds. And inshallah we can be qualify in the end inshallah. Dad badan ayaa xiriir Soomaad kubada cagta ku dhaliilaya dadaalka ay wadaan ciyaartooda xulka qaranka iyo macallimiintooda, balse madax shaqada iyo shaqaalaha xiriir Soomaad kubada cagta ayaa sheegay inay muhiim tahay in la garab istaago nafhornimada ay wadaan xidigaha Ocean Stars. Cid walba oo kaalin ku leh in xulka qaranka uu horumar gaaro qayb ayay ka yihiin. Waxaan u rajaynaynaa inshaallah inuu ay guul wax ku ool ay keenaan, because diyaar garowdii hore kan way ka duwan yahay, because diyaar garowgan waxaa aad waqti loo geliyay, macalin ajnabi loo keenay, waqti dheerna la geliyay, waxaa waa in natiijada maadaama ay isbedeshay habkii hore loo aadi jiray maxaa lahaa sareebka. Waxaan ku rajo weynahan in inshaallah kulamada noogu soo horeeya maadaama ay yihiin 2 kulan ugu adag Algeria iyo Uganda, at least 2 kulan natiijo aan ka keenno si aan at least gruubyada ugu soo baxno duulaha yaraa. Bisha November ayuu xulka qaranka 2 kulan adag la leeyahay wadamada Algeria iyo Uganda oo ka mid ah dalalka ugu xoogan kubadda cagta qaaradda Afrika, balse xidigaha xulka qaranka ayaa sheegay in hadafkooda uu yahay inay dalka u soo hooyaan guulo waaweyn oo taariikhi ah sidii dhacday sanadkii lasoo dhaafay 2022 kadib markii qaranka uu ku guuleystay koobka da'yarta bariga iyo bartamaha Afrika ee SACAFA. Macallimiinteennana aad ay noo diyaarinooyin, diyaar garowgaasna waxa kaliya ta loo sameynaa waxay tahay inaan qarankeen guul waaweyn lasoo gaarno. Macallimiinteena, shacabka dadweynaha Soomaaliyeed, xiriir kubadda cagta dhammaan inaan farxad gelino, taasna hoosheeda waa wadnaa insha allah. Taageerayaasha xulka qaranka iyo baahda kubadda cagta ayaa isha ku haya howlaha xulka qaranka, waxaana macalin Rashiid uu kaga mahadceliyey taageerayaasha Ocean Stars dadaalkooda ku aadan dhiirigelinta xidigaha qaranka Soomaaliya. The Somali people encouraged us, they follow us, give encouragement for player, for staffs, for our SFF. I know that the Somali people, our supporter, they follow and they are present in session training, they are present in friendly game, and inshallah they give us dua to win inshallah.